magaalada muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daafuray xarumo ganacsi oo ku mideysan Tamam Limited. Saddex goob oo ganacsi ee la daafuray ayaa kala ah CTR Chicken oo ah maqaayad franchise caalami ah kuna taala in ka badan 35 dal, waxaana ay leedahay 120 xarumood oo caalamka daafihiisa sida Asia, Europe iyo Afrika. Goobta labaad ee la daafuray ayaa ah Tamam Play Zone, waa xarun madadaalo carruurta dhalinyarada iyo fembilada ay ku qaadan karaan waqti fiican. Halka kambaniga saddexaad uu yahay Beedan Coffee oo ah coffee shop dalka si baahsan ugu hirgeliyay xarumo kala duwan. Waa xaruntii lixaad oo lagu furayo Banaadir Mall. Munaasabadda lagu daafurayay goobaha ganacsi ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, guddoomiyaal degmo, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kale ee bulshada. Guddoomiyaha midowga ganacsiyadan, Cabdishakuur Aadan Darweesh, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in goobaha ganacsi loo baahnaa baahidoodana ay jirtay. Sida aan ka warqataan bacaaw barnaamijkan qabanayno waa aragjarka saddexdaanbeses oo wadaaga ah. Salaxaad badan uma baahna, midowba magaciisa markaa qarsid ayaa ka dareemaysaa wax uu qabanayo. Laakiin waxaan ku faraxsan lahay in maanta magaalada Muqdisho oo horumarka ka socdo aan qayb ka qaadano anagana, in maarakaamakas qayb baan ka qaadano, haddii aan lahayd shaqaaluhu shaqaalaha, haddii aan lahayd qorshinta magaalada qayb ka mid a, iyo ganacsiyo caalamiya aan kusoo qorino, iyo markii wadan nabad la helo waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid a in entertainmentiga meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyo la helo. Saddexdaanbeses aa ujeedaan meesha hadda aan joogno waxaa la yidhahdaa Tamam Play Zone. Tamam Play Zone waa dadka qaar markii arkan waxaa laga yaaba isdhahaan waa meel caruur keliya, laakiin caruur keliya maaha, waa meel dhalinyarada iyo caruurta maaragtay ay ku baashaali karaan, waqtigooda ku qaadan karaan. Waxaa ugu talagalnay in waalidka shaqooyinka iyo maaragtay iyo dadaalada ku jira ee mashquulsan ee waqtigooda rabay la qaataan caruurtooda inay takaysadaan, inta ay ilmahooda ku ciyaarayaanna inay maaragtay ayagana ay fan kala qaadan karaan haddii ay rabaan ay tegi karaan kafee shoba oo ku yaala ee Beedan Coffee. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa ammaanay dhalinyaradii hirgelisay ganacsiyadan, waxaana ay sheegeen soo kordhinta goobahan ganacsiga in ay qayb ka tahay dib u dhiska dalka. Waxaa farxad ii ah in maanta maalgashada ugu waaweyn mid ka mid ah degmadeeda lagu sameeyo, inaan xarig jarno saddex ganacsi oo kahodan ah oo magaca Banaadir Mall ka dhexeeyo, farxad gaar ah ii tahay. Runtii caaway xafladdan waxayna tusaysaa meeshaan u soconno iyo meeshaan ka nimid, magaaladan nabaddeeda iyo dadka ganacsatada oo magaaladan u dhashay sida ay rabaan inay ugu aaminaan hantidooda. Rag badan oo saaxiibaday oo inta Nairobi aadaa intaan soo samayn jiray dacaawo ay la tahay inay inta isku sawiraan daruusha u suuro geliyey, horta hawo mahad celiya. Faraxsan inaan kasoo qayb galo ee ganacsan qurxa badan oo hirgeliyey walaalkay Cabdishakuur Aadan Darweesh. Runtii aad baan u faraxsanahay, waa inaan yaraa mahruub baan leenahay ganacsi inay leedahay barakeeyo. Ganacsigan isku sid kale saddexda ah ee kala duwan ee caawa halkan aynu soo xamirnay aan kasoo qayb galay, ilaa waxaan ka warayaa mid iyaguna ka faa'iidaan bulshaduna ay ka faa'iidaysato inuu noqdo. Runtii ganacsigu sidiisa waa fikir ka yimaada maskaxda qof ama koox, kuwaasoo u arka inay jirto baahi laga faa'iidaysan karo iyaguna ay faa'iido ka samayn karaan. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Agweyne oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada ay ku dhiirigelinayaan in dalkooda ay maalgashadaan. Salaam kadib, farxad gaar ay u tahay caawa inaan halkan ka soo qayb galno furitaanka xafladan aada u ballaaran ee ganacsiga iyo shaqooyinka aada u ballaaran oo caawa soo aragnay oo ay fureen kambaniga Tamam Group oo ka kooban saddexdan ganacsi halkan dadaashageeda ku sugan oo ay tahay meelihii caruurta ku ciyaarayeen magaalada lagu caawinayay, meeshii malaayaddii, meeshii muxuu ahaa kafeygii, intiiba ay isugu jirto dadku ay si
كارغانا اي نيول بو واي اوتا قنيسو مكو ميش ان سو غلو رنتي اد با لو فرحسناي ان ان كسو قيب غلنو حفلتان ان سدح دان متانيسن بيدن يو سي تي ار تشيكن يو تمام بلاي او استدمايستريا ماشان بعد ما نسا كوفيغي با عبيسا تشيكن كي با سو عنيسا ماشي اب كسان ليدو عيارتينا وا تالا ماركا وا باكيج استدمايستريا سيده لسو اديي ماركا ادان هم بليينينا ماركا كو زكريا احمد موسى تي في شبله مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواريه سويهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة